سرکالکا هو انتا مقالة الله سعانو ادهو قامية اي عبد مدوبيه لغو مقعابوه ايا لغو امرينو اسكاقبوحو مقالة الله سعانو ديو قودهان با قبل قصو مستر فرديه او اه قدوميه مقالة الله سعانو ديو قرادده باريقا صول ايا نوحا اي او بدلين ان دبيد اللودو فيو اسكاقا جادير وعدو قودهان با قييقاسي iyaga oo dan weyn u arkay inay diraan maadaama uu kaga xanniban yahay dhaqaale fara badan iyo caawimadii ay hay'aduhu u ballan qaadeen oo shardi looga dhigay in Cabdi Madobe deegaamadaasi iskaga baxo sarkaalkan ayaa arintaasii garafka ku dhuftay waxana uu sheegay wax la isku ogaa inanay ahayn halgankoodii ay 8 bilood ku soo qaateen aanu ka mid ahayn Mr. Cabdi Madobe oo ay garaadadu amaan fara badan dusha ka saareen intii aanay go'aankan u sheegin ayaa arintaasii ka gelgashay waxana uu dib ugu laabtay deegaamo hoos yimaada buu hood leh oo awl bafadhigiisu xad hase yeeshee waxa uu qalalaasi xoogan ka wadaa gobolada Sool Sanaag iyo Togdheer kuwaasi oo doonayo siyaasadii garaadadu ay ku kala gurayeen dadka reer Soomaaliland inuu burburiyo magaalada Laascaan wadnah ay gacanta Soomaaliland dib ugu qasho amase deegaamadaasi ay noqdaan furimo colaadeed si uu u sii joogo isaguna magaalada Laascaan iyo sidoo kale deegaamada Buuxood leh maadaama loo baahan yahay marka iska horimaadiyo iyo wax iska caabini ay jirto warbaahinta xuquuqaalo ilo xuquuqaalo ka heshay siyaasadda ay isku maandaafsan yihiin xulufada bariga Sool waqtigan xaadirka ah ayaa warbixinteenan aynu ku soo koobayna Cabdi Madobe oo ah sarkaalka hoggaamiyaha hubanta magaalada Laascaan oo qaybaha ugu badan saraakiishii ka sarreysay ama se la midka ahayd nacunay ayaa waqtigan xaadirka ah qalalaasi xoogan ka wada gobolada Sool Sanaag iyo Togdheer ee bariga Soomaaliland ujeedkiisa ayaana ah inuu burburiyo siyaasadii garaadada magaalada Laascaan oo ay ku soo caanay maaleen oo ah beesha bariga burco oo ay si weyn ood wadaag u yihiin dhul badanina ka dhaxayo in nabadgelyadeeda lagu dadaalo maadaama ay xaaladu tahay allow sahal haday labada deegaan faraha isa saaraan libinta ay ku naaloonayaan huwantuna aanay sii haysanayn oo ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida oo kale deegaanka bariga burco iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliland oo iskaashanaya ay gaarayaan magaalada Garoowe duleedkeeda oo maalin aanay ku qaadanayn inay la wareegaan magaalada Laascaan garaadada oo siyaasadaasi ka duulaya xaqiiqadana si rasmi ah ula socda ayaana waxay ku dadaalayeen in nabadgelyada deegaankaasi la ilaaliyo darisnimada iyo wax soo ahaantana si weyn loogu dadaalo maadaama oo ay ood wadaag yihiin labada beelood hase yeeshee hay'adaha caalamiga ah iyo beesha caalamka oo si weyn u daba socotay sarkaalka hubantan hoggaamiye ee Cabdi Madobe lagu magacaabo ayaa waxa ay sheegeen inay ka diraan guud ahaanba magaalada Laascaan iyo gobolka Sool garaadada si ay u noqoto goob ay hay'aduhu ku soo dhiiran karaan oo loo keeni karo gasiinka dadku ay u baahan yihiin waqtigan xaadirka sidoo kale Mr. Firdiye ayaa 150 kun oo dollar lacag gaaraysa lagaga xiray magaalada Muqdisho taasi oo loo aaneeyay in aanu ka soo bixin ballanqaadyadii dhaqaalaha loogu sii deyn lahaa degmada Laascaan ee uu gudoomiyaha ka yahay iyadoo laga duulayo taasi ayaa xulufada bariga Sool waxa ay go'aansadeen Cabdi Madobe inay dibadda u diraan oo kaga bedeshaan geyiga kan inuu cidlay hase yeeshee sarkaalkan ayaa ammaantii ugu badnayd garaadadu ay dusha uga tuureen intii aanay go'aankaasi u sheegin waxba se ugama suuroobin oo ganafka ayuu ku dhuftay waxana uu tegay degmada Buuxood leh oo hoos timaada gobolka Sool oo markii horeba fariisimo ku lahaa waxana uu bilaabay qalalaase iyo sidoo kale duulaamo qaawan oo uu shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo qaadayo iyo magaalooyinka yaryar ee ay dadka maatada ahi degan yihiin isagoo uga jeeda inay isku dhacaan labada beelood ee ood wadaagta ka ah gobolada Sool iyo Togdheer maadaama isaga iyo ciidamada uu hoggaamiyaba ay dani ugu jirto meel diriiri ka socoto oo kaliya oo waqtigan xaadirka ah magaalada Laascaan oo aan looga baahnayn ayuu tallaabooyinkan u qaadayaa waxana uu burburiyay ujeeddihii iyo siyaasadii qarsoonayd ee ay shacabka Soomaaliland ku kala furfurayeen garaadada bariga Sool